kal fadhigii tobnaad ee ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliland isla markaana uu gudoominayay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo weheliyay ku xigeenka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 26 bisha 4aad 2018 ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Soomaaliland ee magaalada Hargeysa. Warsa xafadeedkan oo sii socday waxaa lagu sheegay in shirkan si faahfaahsan loogaga dooday arrimo ku saabsan dhibaatooyinka dhinacyada kala duwan ee nolosha ka haysta bulshada iyo caqabadaha soo kordhay. Waxaana waxa la iska weydiiyey sidii wadajir loogaga bixi lahaa dhammaanba culaysyada kala duwan ee bulshada haysta. Dood iyo falanqayn dheer kadib, kalfadhiga golaha wasiirada waxaa ka soo baxay qodobo door ah oo ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa shidaalka wasakhaysan ee dalka soo galay, kaas oo khasaare gaarsiiyey gaadiid tiro badan, isla markaana ay xukuumaddu u yeelan lahayd shaybaar casri oo lagu hubiyo tayada shidaalka waddanka soo gelaya. Waxaana qodobada ka soo baxay shirkan golaha wasiirada ee Khamiistii maanta u dhignaayeen sida tan: in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado shirkadihii keenay shidaalka wasakhaysan ee dhibaatada soo gaarsiiyey qaar ka mid ah gaadiidka dalka; laba, in hay-adda dhowrista tayada Soomaaliland la wareegto awoodda shaybaarka hubinta shidaalka ee yaalla xarunta kaydka shidaalka si loo sugo tayada shidaalka dalka soo gelaya; saddex, in xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland keento laab shaybaar ay is u leedahay xukuumaddu laguna hubinayo tayada shidaalka waddanka soo gelaya, isla markaana kor loogu qaadayo awoodda hay-adda dhowrista tayada ee Soomaaliland; afar, in wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku yeelato awoodda ugu dambeysa ee shidaalka dalka gudihiisa lagu isticmaali karo; ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xubnaha golaha wasiirada uga mahadnaqay doorkii muuqday ee ay ka qaateen ama ay ku lahaayeen horumarkii ay xukuumaddu ku tallaabsatay 120kii cisho ee ay jirtay ama ay talada haysay. Sida ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo uu ku saxnaa afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo Cabdi Fatax Ismaaciil Mustal, Soomaali News TV, Hargeysa.